hooyooyinkani oo shirjiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa waxay walaac xoogan ka muujiyeen mid ka mid ah adeegyada uu bixiyo cisbitaalka gargaar oo gaar loo leeyahay oo ku yaalla Hargeysa. Waxaanay intaasi ku dareen in cabashadooda ay ula tageen doktorka cisbitaalkaasi iskale, hase yeeshee uu dhagaha ka furaystay. markaas baaqii ugu horreeya waxaa dirayay dhakhtarka diray oo miidiyaha soo mariyay. sidaa daraaddeed bay ummaddu ugu soo hiratay. hiradkii ummaddu ku soo hiratay dee daafaha adduunka oo dhan laiskaga yimi, ilaa Itoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa Jabuuti, ilaa dadka qaar baa Afrikada fog uga yimi. marka horta shuruudihii laisla gelayayna waxaa ka mid ahaa inuu dhakhtarku 50% ku guuleysanayo dadka. markaas taasina may hirgelin. mid kalena way jirtaayo oo haddan isku soo wada guubaabiyo wixii oo dhan. waxaa jirta dhibaato caafimaad oo dumarkii loo sameeyey ay kala kulmeen, qaar fiixa ay ku abuurmeen, qaar kale oo dhiiggii caadadii ka khalkhashay. dhibaatooyinka badan bay horta ka dhaxleen. dhibaatadii dhaqaale ee tabliigii horreeyay baa ka hadlay. dhibaatooyinka kale jira waxa weyn in qoysaskoodii ay burbur ku dhawaadeen oo raggii dumarkii khilaaf soo kala dhex galay, maadaama dee dhaqaalena la waayey, ubadkiina la waayey muhiimaddii. qaar ay saystaan, qaar ay kala tageen, qaar ay kala maqan yihiin. wallaahi dhibaato aad u fara badan baa naga soo gaadhay. intiina la celcelinayay waxaana la celcelinayay 3 bilood baa aniga ahaan la celcelinayay, oo maalin walba la lahaa bishanna weli ma iman. intii kugu waxaan kugu celinaysay kolba kaydkii, wax kaydoo de meesha jirayna haba yaraatee muu jirin. sidii naloo celcelinayo baa iminkana la yidhi waxba la idiima hayo. waxaan ku cabanaynaa dhakhtarkan la keenay, uu koomba keenay, iyagoo fiixan ugu yaalaan oo dhakhaatiirtu fiixan nagu sheegeen ayaanu u nimid. markaasaan ku nidhi fiixan ugu yaala. markaasay yidhaahdeen kombyuutarkii markay ayna saareen waxba idinkuma yaalaan. markii ay 3 biloodna haysteen ay lacagtii naga dhameeyeen ayay yidhaahdeen fiix bay idinku taal. annakii dumar kale oo badan oo xitaan qaleen oo ina sifeeyeen ay yidhaahdeen fiix bay idinku taal, lacagtiina naga dhameeyeen. dumarku maanta markay mid timaado ay kuu shaqaysa haddana tu kala imanaysa oo cusub. doktorka baan u tagay, waxaan ku yidhi doktor, intaasoo bilood bay dumarkanad keentay maxay ahayd ay ii shaqaynayeen, maantana fiix bay igu sheegeen. fiixdana muddo hore la igu sheegay. markaasuu yidhi shalay baa kadib, maanta ayaa ka dambaysay shalay intuu indhaha igaga dhacay. soo laguguma odhan maanta way kugu taallaa, haa way igu taallaan. waayahay ma leesarka ii roon baan ku yidhi, mise waxaa ii roon qalinka. intuu ila diray buu yidhi aan ma aqaano leesarkee, maan ku jeexaa dhacdan aqaana dhac makaasiya. soomaad garan. markaa dumarkan la keenay meesha, dumar wax garanayana may ahayn oo khabiiriina waxay ahaayeen neersan dadka lagu baadhanayay. iminkana waxaan dee kala kulanay caafimaad kale maan kulmin. markii hore dhib kaliyaana haysatay oo ahayd inaanu haqabno baahida gaarka ee ah inaanan ubadhaanan haysanin. laakiin iminka waxaa noogu biirtay 2 dhibaato oo kale oo ah dhinacii caafimaadka oonan caafimaad aanan haysan, iyo maxay tooleyn dhaqaalahayga xoolo waxaan haysanay hantidii oo nagaga dhamaatay. ayaan iminka maxay tooley 2 dhibaato kalena kala kulanay caafimaad darro fara badan oonan caafimaad dareemi aanan helin. intii maxay toolaan ku jirnay meesha iyo intii aan ka tagnayba dhaqaalihii fara badnaa, dhaqaalahana in fara badan baa nagaga baxday. lacagtii aan maxay tooley day naga qaadeen lacagtii dadkuna doorar gaadhisa. iminka caafimaadna ma hayno, lacagna ma hayno, ubadna ma hayno. madaxweynaheyga sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inuu baaqayagaasi markuu soo gaadho wax ka qabto, dadka ay khuseeyaan wax ka qabtaan. wasaaradda caafimaadkuna hawsheedii wayba gabtayba, maalin qura cidi nooma imanin, manay eeginta labaada kalena muuna ixtiraami jirin, muu iman maalin qura. dowladdana waxaan leenahay dee in la hubiyo meeshan, oo waxaan kugu la farageliyo la ogaado dhakhaatiirtani tayo qaar lama yihiin waddan kala keenay mise waa qaar bilaataya. xidhiidho dhowra oo telefishanka saxa la sameeyey maamulka cisbitaalka gargaar dhammaantood noomay suurtagelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka saxan, Hargeysa.